السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن دوني حقنا كشيغي شلي طولان يرحل الله وحن دي شيغي حالة دي جيبوتي نبا يغن نحيان اللي ليرنا فوال اللي راه وحن اللي حالة دي سو ويغة تدرسي مال ولو دي حقيقا مال ولو جيبوتي اللي جوغة بقبيالة دي حق درقية وحبا كجرتة دي أنا وان حالو فكر كيغي بان ديبتي aber deep te fikr kaygi war wa fikr waxaan dhigtay jabhad ma haysto hub ma haysto arab ka ma aytin bas wixii meesha jiru ma sheegay xaqiiqna way jirtaa ma jirto inay meel walba madaxweynaha iyo turkiyuhu nahay haystaan ma jirtaa mise ma jirto way jirtaa saaka aqalkan deganaa baa la igu yimid Soomaaliland waxa la yiri confinement baa de jiro dadku iska fadhiya leed bax ha dhacayo wiidaba nala soo hadashay ninka waa inaad aqal ka saartay haysta brand anaga inuu dadka nagu dirin madaxday wax haysta ay mid baan markaa xasuusinay hooyaday waa shaac mid baan xasuusinay Ibrahim ciigaal Allah uu xariistay Djibouti markuu yimid la dooray sagaashki baad inta baabuurad baabuurkeega weeyday ciigaal ku nabtay maxamed ibraahim ciigaal waa turkiid waa madaxweyne soomaaliland markaa gooni bay u gaaday oo shaqan waa kiisiyad bare xasuuqay oo reeabtiyaaladeen ciisu in badan ay garab galeen saaka waxa la yiri ka baxa qalka markaasna xageyntaga istabir war arar aga abtiyaalada ay dhex joogtiine de waxa la yiri wax de aan sameeyo male maxaan de markaa de tala ma iska baxay oo kale markaa hooyadaadii dhanayd hooyadu waa cajiib waa wax hooyadu waa hooyadu waxda jirkeega aad ka soo qooday maxram sidaadii kalaaman iska dhibaataysana iska fikiray shoomeer iska ahay waxba isugu gelin hooyadii haddaan gogoradeedii ku hoos noqdana de waxaan anu wax u sameynay si aan baahida iyo dadka iyo waxaan uga baxno oon wax u helnayd maaha macal hooyada gogoradeedii inaad ka baxdidood waxay shid baahid maaha ay ay aabahay wuxuu ka dhintay waddankan isagoo Ismaaciil iyo rejiimkiisa nacab isagaana igu dhalay dhiiggaayo wixiisii baan ahay dabeecaddiisii iyo haamadiisii baan xambaarsanahay mi hooyada waa tii islaan kulkulu lahaydeed SNM u ficil tanteed shirkii burca ay dhex joogtay maxaa dhacay markaa hooyo aanu maciisamay ma ofilina baa layga soo qaaday oo lay korsaday ii sheegtay wax sidan maa دان اسماعيل عايبة الحناقش مركا ما أبد كي اسماعيل باد جعلان هيدين ان كشين نجيب ان با عيناشة ان با خدرا حيدو خلا اي داشة أبد كي غو خلا جعلان لاي او يو حبا كوا او كلمي خدرا حيد ما درك تي نما دي ديو اي واح اي اي ديبا دو توريس مركا إساقي ان كفلي في علتنما هوي wadda kan Djibouti Ciisa la wax baan ka sugaayay haday Isaaq maanta Djibouti haday Djibouti wax ka dhacday Isaaq Djibouti way soo bixi doonaan oo Soomaaliland bay ma doonaan dhulkooga ima doonaan ma anaga markaa uma hadli karayna tolkeen Ciisa Djibouti jooga haday wax ku dhaceen haday wax haystaan waa rag tolkee waxaan is haysanaa maxaa markaa anaga hadaan Ciisa u hadalnay online hay war ciisa sidan ismaaciil oo ugelin baashan laftaade mamasan ee kaliye uun adka soo jeedid wax walba u dhiibinay cadaalad fur oo xeerki ciisa waa ciisa nacar ma dheera ee hadaan idi madeelki makan gubay hooyo deelki xashka ma kamaan gubay hadaan idi waa nasiib ay ma haqi kale aan ifka intii de iyo hadda waxay ahayd meel yar oo saxda cunay intii ba hadii la gooyo hooyo mad magazi kibrid soo qaado still bad sleeda marka ay waan stillaynahay ay waa kaaga tagi Ismaaciil yaa adiguba way niigaga tagi hooyo wadanka Ismaaciil baad daan soo hadal qaad ma dhashay Ismaaciil uu bergel waa ninka inta leego 10,000 oo ciidan haysto wadankii sidaa u wada leefo waxba harsiine sagay tolkiiba mamasa koodan ma mamasa koodan ay maayo ee waa intan itaabu ki intii ugu badnayd ku baadilay meel walaa porton iyo baye ka jira armeygii dhanaay wadankeenay mamasa xukumay haday ka dhex dhacdo hooyo ayaa wadanka la ilaalin marka waa waxna si daraa hadaan wax sheegada mama qof baan jabhadan baqori kula dhacay xasbi allah wa ni'ma wakiil wa assalaamu alaykum